sodowaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan halkan waa jannaal ka dabagalka wararka abaataniyosideed bisha sagaalaad sannadka aaqodobada ugu waaweyn wararka aan idinahaynan waxaa ka mid a warar kala duwan oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal toos ah oo maleeshiyada shabaabah iyo ciidamada dowladda ku dhex maray magaalada muqdisho dowladda soomaaliya oo shacisay إن جبي هام به حرمي الباب كرجو وده هذا العيد يبدأ به يسوق إماريا الصومالية يتوبيا خبر أمان كأكد جيا رئيس الدا يتوبيا إن فرصة أي سي كشباب رئيس الوزراء حمزة أصدع قطب أو حساس يهرد أنتوني كوتريز ملتريج <متحدث> إسرائيل أو إن لبرت المامد أو كسوقنا حسن نصر الله iyo maraykanka oo diidma ada kala kulmay maamulka israa'il iyo dagaalka xisbullah oo sii socon doona intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada u ku doorkaroon warka janalka dabagalka wararka aadiaad ku cusubtay janalkan kusoo biro subskrpsar muuqaalka lasar sheergare oo lawadag saxiibada aad ku maasantaha la socoshada wararka aanu halkan kusoo gudbino haatana warkii fidsana warar kaladuwan ayaa kasoo baxaya kasaaraha ka dhashay weerar toosah ay xala maleeshiyada shabaab ku qaadeen gudaha degmada kaxda ee gobolka banaadir kaasoo socday muddo weerarka uu dagaal xooggan xigay ayaa si weyn looga dareemay gudaha caasimadda waxaana dhawaaqa iyo hubka ay isweydaarsanayaan labada dhinac laga maqlay meela ka baxsan degmada kaaxda oo ah halka uu dagaalku ka dhacay ilowareedi laogu kala soon yahay ayaa janalka dabagalka werarka u sheegay in xubnaha maleeshyadashabaab ay bartilmaameedsadeen barkontrol ay ku sugnaayeen ciidanka booliska taasoo lagu magacaabo buurta cali jaalle waxaana cabsi xoog lay soo wajahday dadka deegaanka bartan oo lagu hubiyo gaadiidka ayaa lasoo wariyey in al-shabaab ay markii hore ku garaaceen qoriga sebenka waxaana kadib halkaas ka dhacay iskhorimaad foolka fool ah oo dhex maray ciidamadii kusugnaa goobta iyo raggii weerarka soo qaaday macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan maadaama ay ahayd xili habeena oo aan la heli karin xoog rasmi oo ku aadan dagaalka ka dhacay halkaasi xubnaha weerarka soo qaaday ayaa goobta ka baxsaday waxaana weli xaaladu ay tahay mid aan degnayn maadaama ciidamada dowlada halkaas howlgallo ay ka wadaan ma jira ilayo hadda wax cadal oo kasoo baxay labada dhinac oo ku aadan weerarka iyo dagaalka xigay ee xalo ka dhacay magaalada muqdisho weerarkan waxa uu qeyb ka noqonayaa falaalka amaandari ee ka dhaca magaalada muqdisho oo inta badan weerar noocan oo kale ah iyo qaraxyuhu ay ka fuliyaan maleeshiyaadka shabaaba dhinaca kale dowladda soomaaliya ayaa shaacaysay in gebi ahaanbaa uu soo xirmay rajadii laga qabay in soomaaliya iyo etoobiya ay isugu yimaadaan wada hadal foolka fool ah oo ku saabsan xiisadda arrimaha badda wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya axmed macalin fiqi ayaa sheegay in etoobiya ay martay dariiqadan ay u bareertay boobka qayb ka mida dhulka soomaaliya iyadoo adeegsanaysa heshiis ay la gashay maamulka soomalilan wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay inaysan iswaafaqsanayn in ciidamada etoobiya ay u joogaan nabad ilaalin soomaaliya halka ra-iisilwusar biy axmed uu ka shaqaynayo ku xadgudubka qarannimada soomaaliya si kastaba turkiga oo ahaa dhexdhexaadyaha labada dal ayaa u muuqda mid ku guulaysan waayay inuu wadahadalsiiyo labada dhinac waxaana dhowaan dib u dhacay wareegii saddexaad ee wadahadlada loogu ballansanaan kara dhinaca kale khobarada ammaanka ayaa ka digaya in xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa etoobiya iyo soomaaliya ay halis ku tahay xasiloonnida gobolka geeska afrika islamarkaana ay fursadu abuureyso maleeshiyaadka shabaabba soomaaliya oo ah dal markii horeba hubka uu ku badnaa waxaa hadda laga dareemayaa in hub badan laga soo dejinayo iyadoo ay taagan tahay xiisado marka la eego kalsooni tarada baasan iyo xakamaynta daciifka tani waa arin walwel leh ayuu yiri cumar maxamuud oo ka socda kooxda xasaradaha caalamiga soomaaliya ayaa sidoo kale ku hanjabtay inay dalka ka saari doonto ciidamada etoobiya ee qaybtaka howlgalka midooda afrika ee ka dhanka ah al-shabaab tiyo sanadkii aakuatoanki si kastoba ha ahaatee saameynta amni ee ka dhalan karta bixitaanka ciidamada etoobiya ayaa walaac ku abuurtay maamulka koonfur galbeed oo ah gobolka ugu daran oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka shabaab dhinaca kale ra-iisul wasaraha xukuumada soomaaliya xamse cabdi bare ayaa madasha kalfadhiga xogayaha guud ee qaramada midoobe waxauu kula kulmay antonio gutresa ra-iisul wasaraha iyo xogayaha guud ayaa wadahadalkooda waxay dirada ku saareen xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhexaysa soomaaliya iyo qaramada midoobe iyadoo soomaaliya isku diyaarinayso inay la wareegto xubinnimada kursiga golaha ammaanka ee qaramada midoobe aaca kaleh oo labada hogaamiye ay ka wada hadleen <muchas> howlgalka qaramada midoobe ee soomaaliya ee ansom oo xoogayaha guud uu soo dhoweeyey soo jeedinta dowladda soomaaliya ee ku saabsan qorshaha mustaqbalka xafiiska qaramada midoobe iyo dhinaca kale qorshaha kadib bixitaanka ciidamada midooda afrika ee soomaaliya kulankan waxaa ka horeeyey kulan kaleh oo weyn oo ra-iisul wasaare xamse cabdi bare uu la yeeshay madaxweyne dalka mareykanka jo baidan intii logu gudi jiray shirka guuda ee qaramada midoobe ee magaalada new york kulanka ra-iisal wasaraha iyo madaxweynaha mareykanka waxaa dirada lagu saaray xoojinta iskaashiga iyo xiriirka istaraatiijiga ah ee u dhexeeya soomaaliya iyo mareykanka camse ayaa kaga mahadceliyay dowladda mareykanka iyo shacabkeeda taageerada joogtada ah ay siiyaan dowladdaiyo shacabka soomaaliyeed gaar ahaan dhinacyada muhiimka ee amniga diibudhiska dowladnimada iyo dagaalka ka dhanka argagixisada caalamiga raiisilusare xamsa iyo madaxweyne jo biden ayaa mar kale xaqiijiyey madax bannaanida midnimada iyo gobannimada dhuleed ee soomaaliya iyagoo qiray inay muhiim tahay xasiloonida gobolka geeska afrika dhinaca kale militariga israeil ayaa sheegay in ay bartilmaameetadeen goob uu ku sugnaa xasan nasrullah ciidanka ceerka israa'eil ayaa fiidnimadii xalay duqayn culus waxay ka geysteen magaalada bayruud kadib markii la sheegay inay heleen xogta goobta uu ku sugan yahay hogaamiyaha ururka xisbullah xasan nasrullah oodiyaaradaha dagaalka e israeil ayaa dhulka la simay dhowr dabaq oo la degan yahay iyagoo isku daeya inay dilaan hogaamiyaha ururka xisbullah oo sida la sheegay shir hogaamineeda ku qabanaya xarun dhulka hoostiis ah taliska militariga israiil ayaa sheegay in la burburiyey xarunta dhexe ee xisbullah oo ku taala xaafada daahiya ee koonfurta caasimadda bayruudda taliska ayaa sheegay in weerarka uu ka dambeeyey kadib markii ay ogaadeen in hogaamiyaha xisbullah uu shir ku qabanaya halkaasi dhowr dhisme oo dabaqah ayaa dhul kalela simay militariga israeil ayaa sheegay in la burburiyey dhisme dhulka hoostiisa u qodan oo sida ay sheegeen uu shir ku qabanaya hogaamiyaha xisbullah wararka ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka israa'el ee ef soddon iyo shan ay fuliyeen weerarka iyagoona u adeegsaday bambaanooyinka waaweyn ee culeyskeeda uu gaarayo labada kun ee rodol taasi oo aad ka garan karto baaxadda burburka ay reebeen bambaanooyinka caynkan oo kale ayaa ka mamnuuca goobaha uu rayidka ku badan yahay iyo dhulka cufan amaba isku raranka ah iyadoo laga duulayo qiimaynta hordhaca hay-adda sirdoonka israa'iil ee musaada xajmiga bambaanooyinka la adeegsaday iyo xog loo malaynayo inay ka heleen ururka dhexdiisa ayaa lagu sheegay in la dilay xasan nasrullah warbaahinta israiil oo soo xiganaysa saraakiisha ciidamada ayaa ku warantay in la dilay nasrullah balse saraakiil aan la magacaabin ayaa kadigay in gebagabada laga yaabo inay wax isbedelaan warbaahinta iraan ayaa tabinaysa in xasan nasrullah uu nabad qabo ururka xisbullah ayaan ilaya hadda waxa war ka soo saarin sheegashada israeile ah in la dilay nasrulah ma jirto cidsi madax bannaan u xaqiijin karta in xasan nasrullah hogaamiyaha ururka xisbullah ama la taliyaal sarsare oo ka tirsan ururkaas lagu dilay weerarka amaba lagu dhaawacay oo kaleda wararka lubnan ee n n e ayaa sheegtay indad ay ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen weerarka wasaaradda caafimaadka lubnaan ayaa xaqiijisay in ugu yaraan lix qof ay ku dhinteen weerarka sagaashan iyo kow kalena ay ku dhaawacmeen wasiirka caafimaadka lubnan viras abiyad ayaa ka digay cin dad fara badan ay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha kuwaasoo baadigoobkooda uu socdo haddii la xaqiijiyo geerida xasan nasrullah waxay dharbaaxo kulul ku noqon doontaa ururka xesbullah oo ah cadowga israa'el iyo xulafada ururka xamaas ee falastiin waa weerarkii ugu weynaa oo israaiil ay ka fuliso dalka lubnaan tan iyo markii israa'iil la ay isniintii bilowday inay si qoto dheer u duqayso dalka lubnaan ugu dambeyna maraykanka ayaa diidma adag kala kulmay maamulka israaeil iyo dagaalka xisbullah oo sii socon doona dowlada maraykanka ayaa diidma adag kala kulantay maamulka israaeil si loo joojiyo dagaalka ka dhanka ah ururka xisbullah loona dejiyo xiisadda bariga dhexe maraykanka iyo faransiiska ayaa arbacadii soo bandhigay qorshe muddo labaatan ioko cisha lagu hakinayo colaada intaasina laga sii wada shaqeeyo sidii heshiis looga gaari lahaa colaada xuduuda ee labada dal si shacabkai labada dhinac ee ku barakacay xiisada xuduudda ay dib ugu soo laabtaan guryahooda warbaahinta israeil ayaa sheegaysa in raiisul wasare benjamiin netanyahu uu markii hore aqbalay sooh jeedinta labada quwadood ee reer galbeedka balse culays ka qabsaday gudaha ay ku riixday in weerada lasii wado wargeyska haratis ayaa qoray in ra-iisul wasaarahu uu cadaadis ka haysto wasiirada mayalka adag ee ka tirsan xukuumaddiisa kuwa oo ka biya diidan in la joojiyo howlgallada xagga ceerka ee lagu burburinayo kaabayaasha militari iyo xarumaha kale ee ururka xisbullah wasiirka maaliyada israaiil ayaa qaamaystii sheegay inaan la joojin karin weerarada ka dhanka xoogga xisbullah oo wasiirka wacgacodku maraya in xisbigiisa uu kalsoonida kala noqon doono xukuumadda <mí> la wada leeyahay haddii la ogolaado in xabad joojin laga sameeyo lubnaan shabakada wararka maraykanka ee akshiyosa ayaa sarkaal maraykana ka soo xigtay in netanyahu iyo kooxdiisa ay u muuqdaan kuwa dagaalka sii wadi doona telefishinka maraykanka laga leeyahay ee n b c news ayaa saraakiil maraykana waxauu ka soo xigtay in talbaabiiba aysan baaqooda dhagaysanin maraykankii faransiiska ayaa rajeynayay in israiil ay joojin doonto weerradeeda balse si ka duwan taas <muchas> waxay horey usii waday duqaymaha ay ku hayso dalkaasi lubnaan war qoraal ah oo markii dambe kasoo baxay xafiiska raiisulwusare benjamiin netanyahu ayaa lagu beeniyey in xukuumaddu ay aqbashay in si degdega loo joojiyo dagaalka warka ayaa lagu sheegay in netanyahu uu amar ku bixiyey in ciidamadu ay si qoto dheer u duqeeyaan xisbullah iyo xamaas inta laga gaarayo dhammaan ujeedooyinka dagaalka warbaahinta reer galbeedka ayaa ku waramaysa in xulafada ugu muhiimsan israaiil sida maraykanka iyo ingiriiska ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan in dagaalka uu fido haddii kalena ay qasab noqoneyso inay kusoo biiraan si israaiil loo difaaco ingiriiska iyo maraykanka ayaa la sheegayaa inaysan doonayn inay ku lagu yeeshaan dagaalka gobolka sababto maraykanka oo loogu diyaargaroobayo oo doorashada madaxtinimada iyo xisbiga shaqalaha ee u k ee dhowaan ku guuleystay odoorashada ingiriiska oo ballanqaaday inay dib u eegis ku samayn doonaan siyaasadoodii arrimaha dibadda ee ku wajahnayd israaiil maadaama shacabka dalkaasi ay si weyn kaga horyimaadeen adheega israaiil ay gacmaha kula jirto ururka xisbullah ayaa taageera ka helaya uuradu hubaysan ee gobolka sida xoutiyiinta yemen xoogga ciraaq iyo suuriya kuwaasoo dhammaantood ku hanjabay inay beegsan doonaan bartilmaameedyada militari ee gudaha israail waana xilli iiraan ay goor kasta ka argudan karto israa'iil kadib dilkii hogaamiyihii ururka xamaas ismaaciil haniya ay ugu geysatay magaalada tahoraan ma cadda sida maraykanka uu madaxda israa'el uga joojin karo dagaalkan ay ku miigan yihiin iyo in wax laga qabto xaalada kacsan ay ka jirta gobolka bariga dhexe guudahana saaxiibayaal waa nigeyntaa warka janalka dabagalka wararka haddii aad ku cusubtahay janalkan kusoo biro subskribe saar muuqaalka lagsaar sheergare oo la wadag saaxiibada aada ku maasan tahay addaawashada warkan mid ka xig ah intaan ku kulmi doonno oo nabadgelyo